guddiga doorashada guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya ayaa si rasmi ugu dhawaaqay inuu ku guuleystay doorashada guddoomiyaha baarlamaanka. Brofeor maxamed sheekh cusmaan jawaare kadib markii uu helay codad gaaraya 141 cood, doorashada guddoomiyaha baarlamaanka ay ku tartamayeen 4 mushraac ayaa waxa uu xildhibaan cabdirashiid xidig uu helay codad gaaraya 97 cood, mushraac xildhibaan cabdifataax geese uu helay 17 cood, iyo idiris dhakhtar oo helay 2 cood, halka ay 2 codna xumaatay. Guud ahaan waxaa codeysay 259 xildhibaan. Cusmaan cilmi boqore oo ah guddoomiyaha ku meelgaarka ah baarlamaanka soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqay natiijada doorashada dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa u hambalyeeyay guddoomiyaha baarlamaanka: waxaan ugu baaqay dhammaan xildhibaanadu codeysay inay isku duubnaadaan oo ay taageeraan isbeddel siyaasadeed si dalku u helo nidaam ka beddela nidaamkii hore. Sharaf bay noo tahay maanta inaan ku tartamo kursiga kuraasta qaranka, kursiga ugu muhiimsan. Waxaan runtii u mahadcelinayaa xildhibaanadu codeeyay saaxiibkay Jawaari, waa u hambalyeynayaa, waa soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa xildhibaanada saaxiibada iyo taageerayaasheeda meel kastoy joogaan inay isku tuubnaadaan, midoobaan xildhibaanadoo dhan, waddankana ay isbeddel macno leh ka sameeyaan. Macno ma samaynayso in la codeeyo oo meesheedii la joogo. Jawaari, waa u hambalyeynaynaa oo guddoomiyaheena golaha shacabka 4 sano soo socota haddii aan la yidhaahdo kuraasta dalku waa badan tahay. Waxaana rajaynaynaa in isbeddelkaasi saameeyo dalka gudihiisa. Guddoomiyaha baarlamaanka 10aad ee dowladda federaalka Soomaaliya, Brofeor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo hadlay doorashada kadib, ayaa ku tilmaamay doorashada ka dhacday Muqdisho mid ay dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay ku guuleysteen tahayna horumar ay samaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Ma jiro maanta qof laga guuleystay ama qof guuleystay. Waxaa guuleystay shacbiga Soomaaliyeed, waxaa guuleystay golaha shacbiga Soomaaliyeed baa guuleystay. Arrinta oo doorashada guddoomiyaha looga dhigay qarsoodi xikmadda ku jirta waxa weeyaan in uusan ogeyn cid u odaysay iyo cid ka odaysay. Saa daraaddeed saan hore u ballan qaaday, waxaan ballan qaadayaa inaan si dhexdhexaad ah ku hogaamiyo howlaha golaha iyadoo aan dhammaan isku ra'yo daranayno. Waa markii 2aad uu Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu ku guuleystay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, waxaana maalinta Brito lagu wadaa hoolka golaha shacabka Soomaaliyeed in ay ka dhacdo doorashada guddoomiye ku-xigeenka 1aad iyo guddoomiye ku-xigeenka 2aad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Maxamed Xuseen Cusmaan, Star TV, Muqdisho.